بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عنا ونعكسن دا وديال كوسو لوادا وركا سومالي كيبل ويدين كجي ماني يا حرنتو كل هم قال ده عم خدشوا زين بحذو ويايدين ورا ميسا قد بدأ اتكو داون دون تان وحاكم ده رئيس الوزراء حكومة دا سوماليا وحفيز كيسا كوكا بلاي الشيخ محمد إبراهيم كنياوي وكم ده علماء دا سوماليين مامولك قبل كبنادر يا حللك وكلا وريجي قدومي هي هري ديجان كجرزبالي يقدوميها عصبة وغانكا حزبيغا كولمية سومالي لان وشاعي شركة غولها دحي حزبيغا سي خار كاميدا دلن يرادا باريغا بربرا يا ايديم وجودي وزيركا معدنتا سومالي لان مامولكو قبل كباريا يا مغالدا بوساسو كسو بانديغي آلادو قرحيا وحولغال اي عيدا مدى امانكا بوساسا اي سمييين اي كسو قبتين qodobada iyo kuwa kale ayaad goor loo daawan doontaan haduu alle idmo bal samarkan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Sheikh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed warkaasi waxa ay noo faahfaahinayaa wariyaheena maxamed usmaan daahiye ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay sheekh maxamed ibraahim cali oo loo yaqaan sheekh qiyaawi isla markaana kamida culimada soomaaliyeed sheekh ayaa maalmihii u dambeeyay magaalada muqdisho ka waday wacyigelin uu bulshada soomaaliyeed ugu dhiirigelinayo barnaamij loogu magacdaray cafi walaalka ra'iisul wasaaraha ayaa sheekh maxamed ibraahim cali kala hadlay ololaha uu sheekhu ku doonayo in bulshada Soomaaliyeed isku cafiso waxa uuna ku dhiirigeliyay in uu sii laba jibaaro barnaamijkan intii uu kulanka socday ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheekhu uga mahadceliyay ololaha iscafis oo ka bilowday dalka isaga oona sheegay in uu yahay barnaamij ay bulshada baahi weyn u qabtay isla markaana guud ahaan anfacaad u leh dalka kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa saxaafadda la hadlay sheekh maxamed ibraahim cali kenyawi waxaan imid ilaahayna keenay waa xafiiska ra'iisul wasaaraha xasan khayre si qurux badan runtii waa la ii soo dhaweeyey anoo weliba xambaarsan magaca culimaudiinka soomaaliyeed runtii waxaan ka wada hadalay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo waddankan waa runtii waajib diini ah in culimaudiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan u naseexeeyaan madaxdooda sababtoo ah ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya rasuulka nagu guubaabinaya islaamka nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexa weeyaan diintan yaa xambaarsan culimaudiinka xambaarsan maadaama culimaudiinku ay xambaarsan yihiinna yay ugu naseexeynayaan waxay ugu naseexeynayaan waa culimo waa madaxda waa shacabka waa mucaaradka waa insaankan maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka waxaase dembi ah waxaanse ilaahay ogolayn in diintiina aad xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin culimmada inay garab istaagaan naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan eeg xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uula joogaye diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii waa ku waraaqaha u qori jiray waa ku u tegi jiray waa ku saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah waa ku u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray marka diintan waa naseexo waxaan aad iyo aad ugula talinayaa uuna runtii dhiirigelinayaa culimaudiinka xambaarsan diintan dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah mutacalimiinta muthaqafiinta wax soo bartay cilmigoodaas ay barteen in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda si qurux badan baa runtii la ii qaabilay xaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay si qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen way u baahan yihiin madaxdu
وعدد رنتي معركة أذيغة يال وأذيغة ياشا شعب كويان علماء الدين كنا وأذيغة يال أذيغة ياشا شعب كويان وحمرك اللوغو أذيغة يو شعبك ويمدح لوغو أذيغة يانا وإن رنتي علماء الدين كأي زاد وغيالان أو أي وغد لغان مدح ذودا وحان لا يحي علماء الدين دل إدباد بجوغا حكا حكرانينا ملفك يميل دوبا وغصو نصيحية مدحذينا خنتي وحان أركي هل كان أنكو أركي سان شالي أو أركي قلبي دو واناكسن مغدشو وحان أركي رنتي مدح قلبي واناكسن أو رنتي أقول نصيحة ذا أقول إلهينا وأبرينا رنتي إنو إلهي لقرب قلو حل علوسنا ويقاذين حل كا علوس كوكا صوبح الله كييلو كو أمدان هوري أوليغا الله كييلو كو عزيغي أمد لهايد قبكي أمد لهايد سوعلي الله كييلو رنتي وحاوح لغو وذا قبن كرا ووذا جر أيا وحوذ لغو وذا قبن كرا مدح iyo shacab wada jir ayaa wax wada qaban kara wax naga dhaxeeyana waa qaran qarankan inaan ilaalino waa waajib diini ah wada jirka iyo midnimada inaan ilaalino waa waajib diini ah aynu wada ilaalino ilaahayna waxaan ka baryayaa wadankan cizigiisa allah soo celiyo ku noolaada meel walba aad joogtaan soomaali ciz iyo sharaf ku noolaada assalaamu calaykum raxmatullah shalay ayay ahayd markii sheekh qanyaawi uu ku qabtay barnaamijka cafi walaalka gudaha caasimada muqdisho gaar ahaan garoonka konis stadium taas oo ay ka soo qayb galeen kumanaan bulshada qaybaha kala duwan maxamed ismaan muqdisho somali cable tv taliska 43aad ee ciidanka xooga deegaanada jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar al-shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Baarsanguuni warbixin arintaasi ku saabsan waxa ay noo faahfaahinaya Cabdiftaax Macalin Nuur Qays wararka ka imaanaya deegaanka Baarsanguuni gobolka Jubada Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay saaka arurtii weerar qorsheysan ay ku qaadeen saldhiga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubaland ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo qiyaasi 10 kilometir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo weerarkan oo markii hore ku bilowday qaraxyo ee shabaab ay ku weerareen afaf kore ee saldhiga ayaa labada dhinac waxa dhaxmaray dagaal fool ka fool ah oo aad u xoogganaa gaashaan la sare maxamed buule ibraahim oo ah abandulaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo la hadlay TV ga Somali Cable ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ay la galeen shabaab taliyaha ayaa ugu horeyn nagu warbixiyay sida uu dhacay weerarkii saaka lagu soo qaaday saakay aroortii toban saac iyo bar ama afar saac barka xeer badan loo yaqaaniin dadku yaqaaniin baan wuxuu ahayna soo weerareen nimankii cadowgaa saddex gaari oo qaraxa mid waan ka qabanay laba meeshii horta ay ka soo baxeen baa lagu qarxiyey oo halkaasa lagu fiilayey midna waan qabanay oo ninkii baaloti sabana ku dhacday waqtigu iska qarxiyo garan waayey xilli abeen laba saac kadib oo ay muxuu ahay dhalinyaradii ciidanku waxay isku soo warayeen baa hadana dib u qarxay ilaahayna dul waxa ku biyeena ma garatay waa gartay marka weerarka saaka laydinku soo qaaday ma dagaal toos ayaa dhacay marka laga soo tago qaraxyadaasi aad sheegtay inaad fashiliteen ha ha waa dagaal baa la socday ciidan baa la socday marka hadana waxaan hore baa unaqaanay waan ka muxuu ahay ka gaashaamanay sida aad ogtahayba Kismaayo 10 kilomitir aanu jirnaa annaga Kismaayo 10 oo Amazon nala jirin ee awooda ilaahay uu na siiyay halkaasna ku joogna iskaga difaacayna ma garatay waa gartay marka dagaalka imisa saac ayuu socday ilaa iyo afartii ayuu bilowday ii sheegtay subaxnimo ilaa iyo afartii saac barkii ayuu bilowday adigu waaga markuu soo baryayna waa la kacanay oo meeshii haddii baawurta isku halaynaya in baad meeshii iska soo baxeen lagu qaxiyey kalsooni way isku hayn waayeen waa jabeen dhanka kale gaashaan la sare maxamed buulo ibraahim ayaa beeniyey in khasaare xoogan weerarkii saaka uu ka soo gaaray isagoona sheegay in laba askari oo kaliya ay weerarka ay kaga dhinteen halka uu sheegay in al-shabaab ay ka dileen 7 askari annagu laba askari oo gaarigii 7-ka ku dhufteen labadii wiil oo 7-ka ku dhufatay baa firir ku qarxi baa labada nin looga shiiday ayaa wax kale nooga dhiman iyo laba askari oo dhaawac ah ay naga soo gaareen marka dhaawacooda ilaa axmedigis waa dhaawac shaqeyn buu noqday firir baa muxuu ahaa yaa gaari difeys bay ku jireen birakor ka soo dhacay baa ku dhacay alxamdulilah labaasa saakay nooga geeriyootay meeshaas waa gartay laakiin waa gartay saari todoba nin baan arkay mayidkooda
dadkan hadee dhowr toban bay sheegayeen laakiin anigu markaan runtii ka hadlay shakhsiyadahan ma jeclay inaan wax weyn baan waxbay sheego toddoba nin baan arkay ilaa laba gaarina waa kaga daba tagnay areerana waa halkaasan kaga guulay. Si kastaba ma jiro warar ka madax bannaan labada dhinac oo beeninaya ama rumaynaya sheegashada khasaarihii ka dhashay weerarkaasi saa ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdi Fitaax Macallur, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee deegaanka Grass Valley iyo gudoomiyaha cusub ee deegaankaasi. Xalfadani oo ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore iyo kan cusub ee deegaanka Grass Valley ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, xogeyaha gobolka Banaadir, maamulka iyo shacabka deegaanka Grass Valley. Ugu horreyn gudoomiyihii hore ee degmada Grass Valley Ibrahim shan layste ayaa u mahadceliyey shacabka deegaanka isagoona ka waramay howlihii uu qabtay intii uu xilka hayay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaa gudoomiyihii hore runtii xilka igu wareejiyey soo gaarsiiyey Grass Valley, muuqaalkan soo gaarsiiyey. Maantana asagoo gudoomiye cusub aan xilka ku wareejinayo, runtii waa mahadsantaan leeyahay, kusoo dhawaan leeyahay. Waa xaruntii aad dhistay, waa halkaad shalay igu wareejisay. Hore ayaan uga sii waday degmada maanta waxyaaba badan aan ka qabanay. Waxaan ka shaqaynay nadaafadda, maanta waa nadiif, meel qashin yaallo degmada Grass Valley ka mid ah ma jirto. Gudoomiyaha cusub ee deegaanka Grass Valley Cabdiraxmaan Axmed Garyare oo horey u soo noqday gudoomiyaha deegaanka Grass Valley ayaa shacabka deegaankaasi ka dalbaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Halkan waa kasoo shaqeeyey, maantan dib ayaa laygu soo celiyay. Waxaan ka codsanaynaa reer Grass Valley guud ahaan inay nala shaqeeyaan. Waxaan ku shaqayn doonaa fikirkooda, kuma shaqayn doono muxuu ahaa si laablakacay dictatornimo, kuma shaqayn doono fikirka deegaanka, ayaan ku shaqayn doonaa dadka degan ee nabadoonada iyo ehelku u ah. Waxaa kaloo leenahay degmooyinka dariskeena ah, waan u mahadcelinaynaa bacdallah. Waxaan kula shaqayn doonaa si ehelnimo iyo darisnimo, qaraabanimo iyo walaalnimo kula shaqayn doonaa. Kuma shaqayn doono inaan qoray wax ku raadino, wadahadal ayaan kuwada shaqayn doonaa. Kulligeenna waxaan ka wada tirsanahay maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo anagu degmo gaarin, anagana insha allah waa gaari doonaa waqtigeedii. Waxaan leenahay Grass Valley waxay ka timid kaxda, waxay ka timid Dharkeenley, daynila waxay ka timid Hodan. Anaguna waxaan rajaynaa sidaasoo kale inaan degmo noqono, iyagana dhalaan ama Dharkeenley hale ama kaxda hale, labada mid un. Gabagabadii gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa sheegay in xil wareejintan oo si wanaagsan u qabsoontay dadka deegaanka Grass Valleyna ay howl wanaagsan ay qabteen. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay muhiimad u leedahay deegaanka Grass Valley. Dowladda qaybaad ka tihiin, degmooyinka gobolka Banaadir qaybaa ka tihiin. Marka waxaan leeyahay inaad shaqooyinkiina sii labalaabtiin, garab istaaga aad garab istaagaysiin gudoomiyihiina cusub, inaad garab istaagtiin, wada shaqaynta aad muujisiin. Hay-adaha amniguna waa mahadsan yihiin, oo waxaan halban hadal kuma jiro. Waxaan ka tegay taliyihii qaybta galbeed Maxamed Daahir. Boliisku waa lafdhabarka amniga gobolka Banaadir waaye. Meel xarumaha meeshan ku yaallana waxa waaye meelaha Maxamed Daahir waxa waaye uu maamulo ay ka mid tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin rajadiina iyo amalkiina inaada ka daalina, inaad sii wadiin, inaad niyo jabina, anaguna rabitaankiina waa qaadaynaa. Maamulka gobolka Bare ayaa magaalada Boosaaso ku soo bandhigay aalado qaraaxyo ah kadib howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen xalay magaalada Boosaaso ayay ku soo qabteen. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdicasiis Daacad. Gudoomiyaha gobolka Bare Yuusuf Maxamed Bucees Dado ayaa ku soo bandhigay xafiiskiisa aalado qaraaxa oo ciidamada ammaanka Boosaaso xalay howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ay gacanta ku soo dhigeen. Aaladan qarxa oo noocyo badan ka koobnaa ayaa xalay ciidamada ammaanka Boosaaso ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan kadib markii shacabka ay ku soo wargeliyeen laamaha ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Bare Yuusuf Maxamed Ucees Dado ayaa u mahadceliyey ciidamadii gacanta ku soo dhigay aaladan halista badan ee qarxa, waxaana uu sheegay in la dalacsiin doono ciidamadii naftooda u horay shacabkooda inay badbaadiyaan. Salaan kadib saaka halka waxaan ugu nimay howlgal xalay
maxaad ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha baxayo halkaas oo ah meesha ugu populationka badan subaxdii oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayd ku qarxiyaan iyadoo checkpoint lanoo ah qaraxaas muxuu ahayd xalay waa lagu guulaystay wuxuu ka kooban yahay boordharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo waxa weeye waana nooca waxaa kaloo ku jiray telefon waxay ahayn kan telefonku cariyo oo telefonka laga soo waco oo meel fog telefonku muxuu ahayd uu ka soo wici karo telefonka ku jira qaraxa biro yaryar oo muxuu ahayd googo-an waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa saaka muxuu ahayd haddaan ilaahay muxuu ahayd xalay howlgalka iyo foojiglaanta ciidamada aan muxuu ahayd aysan jirin saaka wax kale ay muxuu ahayd meeshaa ka dhici lahaayeen ilaah baa nagu guuleeyey eebbaa leh muxuu ahayd awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayd sida loo qabtay iyo sida aan dhibo u dhicin oo loo furfuraba ilaahay unbaa muxuu ahayd nagu hagaayey isagaanu mahad u celinaynaa mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayd ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayd ciidan muqdaba ha ahaadeen xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey intaba waanu u mahad celinaynaa waxaan u mahad celinayaa taliska qaybta ciidamada b s f oo runtii xalay muxuu ahayd arrintaa inta ugu badan qabtay ciidamada muxuu ahay b m b f-ta oo muxuu ahayd iyana goobjoog ahaayo hawshaa wax ka qabtay dhammaantiid waa u mahad celinaya saraakiishii iyo ciddii muxuu ahayd halabuurka lahaydna dhammaan waxa weeye sidaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha u sheegay dhammaantood waa dallacsiinaynaa qof kasta oo dalka muxuu ahayd waajibka lagu lahaa guta waxaa khasaba inaanu ku gunayno oo guno lagu siiyo waxay noqon kartaa guno dhaqaale iyo mid darajo intaba waa isugu daraynaa haddii ilaahay idmo duqa degmada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam ayaa dhankiisa bogaadin u diray ciidamada ammaanka ee boosaaso ku gulistay in ay ka hortagaan aaladan halista badan ee qarxa iyo dhammaan laamaha kaloo amniga ka howlgala magaalada boosaaso ee xalay soo qabteen waxaan rabaa inaan u bogaadiyo dhammaan ciidamada ka howlgala magaalada boosaaso sida habsami socodka leh wanaagga leh xilkasnimada leh mas-uuliyadda leh ay u gudanayaan waajibaadkoodii dowliga ahaa aada iyo aad baan u bogaadinayaa run ahaantii waxa weeye sidoo kaleeto cadowgii qorshayaashii markii falalkii dilka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada boosaaso ka fulinayeen markii waxa weye kahortag la sameeyey baaritaan xoogle la sameeyey kadib waxa u wareegeen qorshayaal kale iyo inay dadka si kale u dhibaateeyaan cabdicasiis daacad somali cable boosaaso qaar ka mid ah dhallinyarada bariga berbera ayaa eedeen u jeediyey wasiirka macdanta somalilan warkaasi waxaa inoo soo diray xamse axmed ciid qaar ka mid a dhallinyaradii aqoon-yahanka bariga gobolka saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada berbera ayaa waxay dhaliilo u soo jeediyeen wasiirka macdanta iyo tamarta somalilan jaamac maxamuud ciigaal oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka loo yaqaano ceelbaxay deegaankan oo hoos yimaada magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil ayaa sheegay deegaankan ayaa waxaa laga helay macdanta loo yaqaano jeedhka iyagoo sheegay inaan macdantan guud ahaan ba aan loo soo marin sifo sharci oo ase hadalka u dhigeene waxayna baaq u direen madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha waxayna yidhaahdeen haddaanu nahay dhallinyaradii iyo waxgaradkii ka soo jeeday deegaanka gobolka saaxil waxaa gobolka saaxil jiidiisa bari gaar ahaan degmada ceelbaxay in wasiirkii macdanta jamhuuriyadda somalilan runtii uu tago uu yidhaahdo waxa weeye barnaamij baa halkan aan ka dhigayaa reer miyigiinaasi oo lagu qiyaasi karo aan odhan karo rag 3000 oo nina ayaa buurtaa geli jiray ama 2500 qiyaas ahaan runtii kana wada faa'iidaysan jiray oo miciishadoodii iyo nolol maalmeedkoodii ka raadin jiray waxaa dhacday inuu wasiirka yidhi hawsha tan jaynaan keenayaa cid baan u xil saarayaa idinkuna waxa weeye waxaan idiin soo qorshaynayaa in kooban 200 oo qof baa qaadanaysaan deegaankiinuna sidaa u qaybsanaysa idinkaa og 200 oo qof buurtaa waa la buufinayaa sunbaa lagu buufinaya neef damina ma soo geli karo qof damina ma soo geli karo taasi waxay noqotay inay deegaankii iyo shacabkii meesha yaallayna dhaawac u geysato runtii wasiirkiina aanu ahayn wasiir jamhuuriyadda somalilan sidii loogu xil saaray ugu shaqaynaya oo sifo sharciya deegaanka waxaan nahay dadkii ka soo jeeday waxaan nahay dhallinyaradii ka soo jeeday waxaan nahay waxgaradkii ka soo jeeday waxaan maanta halkan anigu baaq uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan waxaan ka cambaaraynayaa oo aan isagana cambaaraynaya wasiirka macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda somalilan meeshaa waxaa laga helay macdan
macdanta laga helay iyo dahabka ku jira waa hanti qaranka Soomaaliland ka dhaxayay oo ay wada leeyihiin ma hanti cid gaar leedahay waxaan u saar u xil saaran xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland deegaankan waa deegan nabadgelyo ah waa deegan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland laga soo doortay waa deegan ku kalsoon xukuumadiisa laakiin waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo sharci darro ah oo aan safa sharciga waafaqsan la waafajin waan ka soo horjeednaa waxaan ka soo horjeednaa hawlgalka halka ka socda ma aha mid waafaqsan sharciga ma aha mid waafaqsan ma aha mid la soo mariyay xeer dejintii qaranka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland mid soo saxiyay ma aha mid deegaanka dani ugu jirta ma aha mid hadee xukumaayay dadka dani ugu jirta ma aha mid hadee xukumaayay umada Soomaaliland dani ugu jirta ma aha marka anagu ka tashanay xisaabtanay waxaan u aragnay in aan dalka iyo dadka midna dani ugu jirin ruuhaanti markaan aragnay deegaanaas waxa ka jira anagoo wax weeyaan horumarka iyo waxqabadka Soomaaliland deegaanka aan ka soo jeedin waxaan aragnay inaanay ahayn waxyaalahan lagu dhaqmayo ama laga faa'iideysanayo deegaanka wax weeyaan macdanta ku duugan inaanay ahayn sifo sharci aan ahayn ruuhaanti markaan aragnay wax sharci ah wax weeyaan baarlamaanka iyo wax weeyaan golaha soo saxiyay inaanay ahayn oo xeerka macdanta qabiyay yahay faa'iido ugu jirta deegaanka wax weeyaan deegaanka inta leeg intaas ku noqof mar faa'iideysan jireen ama buuraas aan aragnay inaan wax faa'iido ah aan ugu jirin deegaanka ah deegaan in badan xidnaa oo wax weeyaan aan xadeeyay wadooyada caafimaad iyo dadtay wax ka wad kalaba ka xidnaa inaan wax faa'iido ah oo wax weeyaan ma sharci la soo hordhigay aan jirin waxaan aragnaa waxa weeyaan arin waxa weeyaan sifo khaldan loo isticmaalayo oo looga faa'iideysanayo waxa weeyaan deegaanadaas macdanta ku duugan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa meesha abni darada ka jirta abni daradana waxa gacanta ku haya ninka aad wasiirka macdanta wasiirka arrimaha gudaha bara saabka gobolku wuxuu joogaa dawladda dhexe wuxuu joogaa meesha bar iyo galbeed isaga u bara saaba wax allaale iyo wuxuu ka ogyahay arintaa ma jiro waxa lagu leeyahay imi muddo wuxuu joogay deynta la soo magacaabay dhawa la iska garay muddo sanad dhowr uu joogay ma waxa hadda wax la leeyahay kormeer buu magaaladii ku sameynaya gobolka saacad afarta xafiisadood buu kormeeraya oo inta afarta xafiisadood kormeeraya miyaan ogeyn bariga waxa ka jiraya colaadta ka soo cusboonaatay yeyna tu karaqo kala taa militarygi caalamku halka joogo reer miyiga la adeegsanayo isku soo wada duubo baaq dhalinyarada ayaa waxa ku soo beegmaya xilli wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo toddobaadyada ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka gobolka saaxil hoos yimaada وحمسي أحمد عيد حمسي قراد تلفيش كعالمي قال صومالي كيبل مقال حيبيت كبربراء كوحدة كوبادة عكتي راتسن أو كسو قدوبتي عيارها سيرسيغا يتوبر وحاي كو قادن إيسا قرون كوبادة عكتي كونس وربحنا رنتاسي كو سابسن وحاينو دياريي عبد الرحيم حسين عين لاوي kooxda kubadda cagta Raadsan oo dhawaan ka soo gudubtay ciyaaraha Serie C-da una soo gudubtay Serie B-da ee horyaalka Soomaaliya ayaa toobare kala duwan ku qaadanaysa garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium ee Konis tababaraha kooxda kubadda cagta Raadsan Ahmed Cabdiraxmaan Umar Gaadamo ayaa ka warbixiyay toobarada ay qaadanaysa kooxdani runtii Raadsan waa koox oo runtii aad iyo aad maamul ahaan iyo ciyaartoy ahaan yaani aad wanaagsan waxayna ka soo bilaawday bacaadka waxay imaatay siida siida kadib dadaal badan ay sameysay haddana waxay imaatay biida runtii siida waxay joogtay laba sano haddana kadib dadaal badan imaamulka iyo macallimiinta iyo juhdi badan ay sameeyeen haddana waxay imaadeen bi bi runtii seasonkan kaalinta waxay ku dhameysatay oo saddexaad oo ayadoo markaasi oo hal dhibic macnaha kaalinta oo labaad loogu galay sanadka labaad insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo in oo ay soo gudbi doonto hadduu Alla idmo heerka koowaad hadduu Ilaahay karaal noqdo runtii naadigan aa u jeedin dhalinyaro ciyaarto yar yar oo runtii aad u caboon oo jecel inay horumaraan sportskan ay horumariyaan ayagii sumcadoodana ay horumariyaan misena jecel in ay ka qayb galaan hadduu Ilaahay jaanis u siiyo inay ka mid ay metelaan macnaha qaramada sida under 17-ka 20-ga inay metelaan waan rajaynaa hadii oo sida haddeertaan ay ku socdaan iyo juhdiga ay bixinayaan iyo dadaalka ay bixinayaan hadii ay ku socdaan waxaan rajaynaa in wax badan ay macnaha shakhsi ahaan iyo koox ahaanba inay wax u tari doonaan hadduu Ilaahay karaal noqdo.
qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Raadsan ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay isugu diyaariyeen ciyaaraha kubadda cagta Serie B-da, waxaana sheegay inay filayaan inay natiijo wanaagsan ka keenaan horyaalka sanadkan. Magacii ugu horeyn dhammaan umadnimo maxamed kulli waa salaamaya. Magacii Cabaas Aadan Muuse waaye. Waxaa jooga saddex sano aan jooga ilaa waqtigii Serie C ilaa haddaan jooga. Dadkii Serie C-da kusoo guuleystay aan ka mid ahay ilaa haddana tiimka kuwa nabad qaba. Wax caafimaad kulli dhammaan tiimka fiican yihiin calaasha. Kulli haddana waxaan rajaynayaa horyaalkan inaan si fiican meel fiican aan ka gaarno. Alaa dadaal baan bixinay, macalimiin aan awoodan oo nagu soo bixiyay shaqo fiican oo nagu amray. Garoonka markii nala geliyay shaqada nala sheegay si fiican u qaban jirno. Serbi markaa imaane isla markii Serbi inaan qaadna ku dhawaane insha Allah. Ilaahay wuu ka soo waayay. Waxa ku dhameysan booska saddexaad. Ay isbeddel loo sameeyay. Macallimiin aan la keenay, macallimiinkii hore oo baxay. Hadda Serbi nuu soo dhaw inaa wajahna jacalna. Cabdiraxmaan Haylaawe, Somali Cable, Muqdisho. Hoggaanka xisbiga kulmiye ayaa shaaciyay shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Khalid Fantastic. Goor dhaweyd xarunta guud ee xisbi xaakimka talada dalka ayaa ee kulmiye waxaa warfidiyeenada kula hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdi Dheere iyo sidoo kale xogeyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Mustafa Maxamed Yunis. Iyadoo ay xariiro fadhiyaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi waxay si rasmi ah shaaca uga qaadeen in shirkii lixaad ee golaha dhexe lagu qaban doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 23ka bisha 2019. Haddaba mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay waxay fariin u direen xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi waxaana yidhaahdeen maanta waxaan isugu keen yeernay waxaanu qabanaynaa shirkii golaha dhexe waxaa halkan fadhiya ee xisbiga kulmiye halkan waxaa fadhiya gudoomiyihii golaha dhexe xogeyihii iyagaa leh waqtiga ay sheegayaan sharcigu iyagu xaq u siinayaa waxaanu maanta iclaaminaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaanu iclaaminaynaa inaanu shirkaa qaban doono 23ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame February bisha labaad 23keeda ilaa 24keeda ayuu socon doonaa waxaanu ku qabanaynaa shirkaa magaalada Boorame waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u direynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23ka bisha dambe ilaa 24ka ka furmi doona magaalada Boorame isla markaana 10ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta aynu maanta joogno ka bilaabi doono kaar qaadashadii shirka lagu galayay ee qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo waqtigeeda ayay noqon doontaa maanta waxa keliya aan isugu keenayna waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe shirka waxa lagu qaban doonaa waxa uu u baahan yahay xisbiga kulmiye hadday xubno golaha dhexe ay ka banaayeen waa lagu buuxin doonaa haddii wax kale oo la ansixinayo ay jiraan oo xeerari waa lagu ansixin doonaa dastuurkaana dhigaya in sanad ugu yaraan sanad iyo wixii ka badan uu xisbiga kulmiye mar iskugu yimaado waa shir hawleed noo yaalla oo golaha dhexe. Waa Khalid Yuusuf Xasan Fantastic Telefishinka Caalamiga Somali Cable, Hargeysa. Dowladda Kenya oo maxkamad soo taagtay shan ruux oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarkii dhowaan lagu qaaday hotel ku yaalla magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in maxkamad ku taalla magaaladaasi shalay oo Jimcaha la soo taagay shan ruux oo ka mid ahaa dadkii ka dambeeyay weerarkii maalintii Talaadada lagu qaaday hotel ku yaalla magaalada Nairobi. Shan qof oo lala xiriiray in weerarkaasi ka dambeeyay ayaa ka soo muuqday maxkamadda la yiraahdo Milani ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo isugu jira taksiiliyaal la sheegay inay meelo kala duwan u qaadeen qaar ka mid ah raggii fuliyay weerarkii ka dhacay Dusit Hotel ee ku yaalla magaaladaasi. Dadka maxkamadda la soo taagay waxaa ka mid ah nin haysa dhalashada dalka Kanada oo lagu magacaabo Cabdixakiin Maxamed Guuleed, kan lagu tuhmay sida ay maxkamaddu sheegtay inuu xiriir la leeyahay xarakada Al-Shabaab. Afar qof oo kale loo haysto inay xiriir la yihiin xarakada Al-Shabaab, isla markaasna ay ka dambeeyeen weerarkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay dalka Kenya.
ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii maxkamadda la soo taagay. waxaana sidoo kale laba ka mid a la sheegay inay ahaayeen tagsiiliyaal, halka kuwo kale la sheegay inay macaamiil kala dhexaysay raggii weerarka fuliyey. shanta qof ee kale la haysto inay xiriir leeyihiin raggii weerarka ka geystay talaadadii magaalada Nairobi ayaa dib loogu celiyay xabsiga si laamaha amniga ee magaaladaasi ay baaritaano dheeraad ugu sameeyaan. warbaahinta ayaa heshay magacyada qaar ka mid ah ee raggii maxkamadda la soo taagay, waxaana ka mid ah Jilo Nagaya, Oliver Kayongo, Kaladi Kari, Cabdixakiin Maxamed Guuleed, Cusmaan Ibraahim. xeraalinta maxkamadda dalka Kenya ayaa dalbatay inay u baahan tahay waqti dheeraad ah oo ay ku soo dhammaystirto eedeymaha loo haysto raggan muddo 30 cishaa. dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa walaac xooggan ka muujiyay weerarkaasi lagu dilay in ka badan 20 qofood oo mas-uuliyadeeda ay sheegteen xarakada Al-Shabaab. waxaana lagu soo warramayaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ay cabsi xooggan ka muujinayaan inuu saameyn ku yeesho weerarkaasi, maadaama la tuhunsan yahay in weerarkaasi qayb ka ahaayeen dad Soomaali ah. guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. intaa warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.